إن سؤال شو هو كويديو خلاف كوبحية ولديدا يدول الفدرال كاسيدا واركتا حاجة سكت عجنا فكر كاوس حاجة كيا ولا خلاف كان دولة حمناها كعد دولة الفدرال كالصومالي دولة الدح اسمروايا يسفهم كسياسات كدحجرة وحيالها أمهم سن وأنو قضب بينك روحها كمل دستورك وحو دولة حمناها كعد دولة الفدرال كالسينيو iyo dawladda dhexe ayaa waxay keentay in isqabqabsi uu halka ka yimaado dawladda xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya wuxuu dastuurkoodu siinayaa in institutionada ay uga madax bannaan yihiin dawladda dhexe dhanka arrimaha gudaha oo sida difaaca waxyaalaha waxa weeye maamulka hoosaadka inay iyagu u madax bannaan yihiin wixii arrimaha dibadda sida arrimaha dibadda xuduudaha iskaashiga difaaca dalka waxyaalahaas oo dhanna ay mas'uuliyadeedu leedahay dhanka dhaqaalaha lacagta ay mas'uuliyadeedu leedahay dawladda dhexe marka waxa keenaysa waxaan la fahamsanayn sharciga iyo nidaamka iyo institutionska dalka u yaalo waay ma rabaan dawladda dhexe oo hadda nimankan hormuudka ka ah madaxweyne farmaajo iyo khayr ma rabaan institutionska iyo sharciga inuu dalka ka shaqeeyo ma rabaan dawladda xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya ma rabaan inay u hoggaansamaan sharciga iyo nidaamka iyo institutionska dalka u yaal marka waxaan ku eedan karnaa ma aha inaan eedeynayno dawladda dhexe ma aha inaan eedeynayno dawlad goboleedyada waxaanu dusha eedda ka saaraynaa labadooda iyagoo wada jira sharcigi ma oofinayaan oo dastuurka kuma dhaqmayaan waxa weeyaan sharcigi iyo dalka kuma dhaqmayaan shacabkii u turimayaan iyaga waxa weeyaan dana siyaasadeed oo gaar ah ka dhaxeeya وكلهم ودللي سياسات واي وحوي دد كان لو مجاملينيا ما أهاني دد كان مرة ما institutions كان دد وحو قبانايا مرة marka tan koowaad oo aan dadka ku saleyn karo dowladda waxa weeye waxaan la fahamsaneen nidaamka institutionska iyo sharciga dalka u degan waay aad u mahadsantahay diblomaasi kulay waxaan naga siisay fikrada kooban oo hadan aad u faahfaahsan سؤال لبعض الناس وقت بنوير أوجي سؤالها عن كويدين أنا وحكي صور الحساب لها وقت بنوير أوجي سؤال لبعض الناس بيجي واحد تاعي وإذا مرحلة هذا التاجن وبيجانا ذا سومالي كتاجن وقال هذا الهيو واحد تاعي إحداثك دولة فدرالية الصومالية إحداثك أي كتاعي خلاف كل حي دولة مصرية دولة إثيوبية اللي سكوا هيو دولة فدرالية كواحد موقف إحداثك كيسات iyadoo la og yahay dawladda Masar iyo dawladda Itoobiya labada marxaladood ay noo kala taagan marka baliyagana ayo adoo wax yar oo iftiiminay fikradaada diblomaasi ahaan bal wax yar iyadana looga taxaabo horta khilaafkan u dhaxeeya dawladdan Itoobiya iyo Masar horta khilaafka ugu weyn ay isku hayaan wabiga Nile waay Soomaaliyana waxa ay tiri waxaan ka nahay dhexdhexaad horta kelmadda dhexdhexaad ومنافق نمو وحبان دحدحات كنا وحوي ومنافق نمو معناها كنا وشورنا يا كنا وشورنا ياوي دحدحات كمان نقون كرنو لبد دولدود او انوسنه او ابال iyo waxa weeyaan iyo dawladnimo iyo walaalnimo iyo jacayl aan wayno Masar taariikhda ayaa xusaysa waxa ay Soomaaliya abaal u gashay iyo waxa weey sida xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Masar ka dhaxeeya waanu ognahay Itoobiya xaaladda ay marxaladda waqtiga ku jirto waanu la soconaa dhibaatada iyo hagardaamooyinka ay la damacsan tahay dhulkeena hooyo waay marna ma mathalan karno marna ma qaadan karno inay dawladdeena dhexe ay tiraahdo arrintan dhexdhexaad baa ka noqon xilliga khaliijka la ogaa waxay tiri dawladda dhexdhexaad baan ka nahay waxayna si toos oo ay bareera ula safteen qadar waa wax iska cad weey oo mashaariicdii iyo wixii kale ay dawladda iyo dadka ka xarimeen حقيقة مركا أنا فكر كي يقيمي وحوي وبيجا النيل وحا أي ربطها إثيوبيا إن أي حرطه وبيحرين وين أي كسم يسوون وحا أي دونيسا معها وحكلا وحا أي ربطها إن أي عنها قوته ولا لهن مصاري وحا أنا وكأقبلك أدب ما حسنت هاي أنا وجنانتك برامجك سو قارني وحا مرتنا وأمانة برامجك ودبلوماسي السلطان عبد الله محمود دنيا aad ku firfircoon
ku nool deegaanada Puntland gaar ahaan gobolka Bari degmadiisa Boosaaso su'aasha ugu dambaysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay waqtiga ugu yar awgeed haddaan waxay kula kaftamo waxa jiray barnaamij maandhowda soo saartay oo aad page aad ku leedahay baraha bulshada aad soo gelisay barnaamijkaas wuxuu ka hadlayay xog adiga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waqti hore aqoon aad isku lahaydeen iyo xiriir in soo dhex maray marka waxaa jirtay hadallo isticmaalayay oo ay ku dhahaayeen inaad tiraahdo Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu ahaa macalinkeygii Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu ahaa maamulahayga marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo loo yahay waqtigu ahaa Saciid Cabdullaahi Dani maamulo iyo macallin ina waqti aad u fog ay ahayd adigana waqtigaagu uu yahay كل مرحلة هذا وحبرش مركل القيمة وقت آذو كوبن وقت نيرات هاي وحرب إن أنت نجار جاهل بحسه سيد معني تعرف نقضي سيد معاملات ولا لو هرت واجد دي كلمة أنا وارد وين عند مان ومضى الصومالي خاصة شعبنا ريب بنتلان أنا جاهل بحي هرتها مدحوين السيد عبد الله الديني أو نور محمد أنا ستوسة بيرسون اللي أنا معلك هيك واه معامله هيك نواه شو ذوك لو واحد جدي جمعية التضامن وكأها أساس وين وحكم إذا سمنارو هي أقول هي علمي بدن بنوق وين شيء مركان لي هي معمول هي معلم بنوقه أنا واحد كبحي في مدارس إمام الواو فرع وحوي بوصاص مركز بوصاص واحد كولا واحد كولا وحوي institutionska iyo habka maamulka uu waaga madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani u dajiyay dadkii la faacil galmay oo uu soo dajiyay dadkii wax ku bartay silbiskaas baan kamid ah arday ah sidoo kale jamciyada tadaamunna minbar baan ka ahaa oo waaga dadkii wax baray oo activity-ga lahaa